بسم الله الرحمن الرحيم. سود وارد على هاي قالي قاع. بسم الله الرحمن الرحيم. دمان وسلامت هين على هاي قالي قاع. سود وارد مرة الربع ونسود وينا إن شاء الله بلي رادو. waa walaalkiin saadaq qabyaaladiid oo rabo insha allah inuu maarato xayaawee dhilowdaago soo batabal insha allah haduu ilaahay raado insha allah guul soomaaliya ha toosto soomaaliya ha midoodo ilaahay maarata haraga qabto waxyaabaha dadka qaladkooda oo dhibaatada faafinaayo iyo waxyaabaha qaarkood waa mahadsan tihiin alxamdulilaahi waxaan raali kelin weyn ka bixinaa insha allah haduu ilaahay raado waxaan raaligelin weyn ka bixinaa insha allahu soo daahitaanka soo daahay oo waayo safar ayaan ahaa marti aan ku ahaa magaaladan alxamdulilah horta siishar greya bliis waa walaalkiin saada qabyaaladiid okay شرقري بسم الله شرقري الحمد لله ولطي عبد الرحمن ابراهيم وفي عنا هاي وما حصلت هاي وفي عنا الحمد لله وعليكم السلام ولا شيء سراء ولا شيء افراح سراجي سودو ان شاء الله اقول سودو ولا شيء سيت هاي ابوي وفي عنا هاي روح لي وهذا ما انت وانا سلامه ان شاء الله waan islaamay ma jeclana lefkan soo galo laakiin danta ayaa qasabtay marka insha allahu bliis codsi waaye haleysar gareeyo calanka soomaaliya maaragtay calanka soomaaliya ha lagu dadaal qofkii wadani ah insha allah calanka soomaaliya maaragtay calankaas intuu jiro mar walba calankaasaa lagu dadaal calankaasaa naga codsaday calankaas ayaa naga codsaday soo dhawaada insha allah waxaa nala wadaagi doonaa xog walbaba jirto insha allah haduu leeraado xog walbo jirto ayaa maaragtay nala wadaagi doonaa waa mahadsantihiin soo dhawaada insha allah haduu leeraado waa walaalkiin wax walbaba insha allah wax walba waan inu socosii doonaa waxaan fursad sii doonaa insha allah dhammaan walaalahay su-aalaha qof walba su-aal qabtaa inuu iweydiiso sharaf ayaa igamal tihiin aamiin walaashay ilaahay safar geeyo weli waa safarkii wax yara igaga harsan leefka mar horaan soo geli lahaa xogta iyo waxyaabaha wanaagsan mar horaa aan jeclaa inaan nila wadaago waxyaaba waxaan umaleynaa codkiina codkiiga waa maqashina umaleynaa insha allah war jaro cakaar uimaa soo dhawaada waa nin soo dhawaada sharaf ay gamadu tihiin walaalahayga qaaliga ah aada aada umadaysata mar walba soo dhawaada insha allah waan sii gudubi doonaa haddii aada soo badataan xogteeda haduu ilaahay raado ishar greya waxaa rabaa insha allah walaalkay daadir waa mahadsan tahay waa bilaabi doonaa insha allah haduu la dhaahdo walaalkay saahil maxamed soo dhawo walaalkay aada u mahadsan tahay shargareynta igu daala walaalihiin kale soomaaliyeed gaarsiiya insha allah haduu la hiraahdo soo dhawaada walaalahayga soo dhawaada warqadahan aa wata ujeedaan waa warqada cadeyn ah waa warqada cadeyn ah warqadan wata insha allah haduu ilahay raado wararka waa kala bibixinaa haduu ilahay raado waa kala saari doonaa insha allah haduu ilahay raado walaalahayga soo dhawaada isgaarsiiye bliis waa ay baryaa codsi insha allah guul haduu ilahay raado wax walba way war jiro waxaa la yidhi cakaaro uumaa bismillahi raxmaan raxiim
وانigo ah walaalkiin saada qabyaal diid maaratay waa kulanto baraha bulshada Soomaaliyeed oo kulanto waad igala socotaan mar walba wax walba waxay tahay insha Allah mar walba waxaan rajaynaa in aan maaratay mar walba aan xaqtiida iyo xaaladeeda ni sheego insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم هرت أنا وافعنا هاي الحمد لله ونبت قبا إلهي وبدادي الحمد لله دعائنا يا مارتي متقنا أنكم أنكم المري غفل بودع على غفل بإلهي متقنا إلهي وشيدو وحوي مارتي وكهلابا يا حبرتي حبرتي ملحن مركب إن شاء الله سود هذا ولا له وحملنا إن بنا سوق السن ونير هالجلنا إن شاء الله دلنا هذا waxaan joogaa maaratay motionan joogaa oo maaratay marti aan ku ahay waxa mahad celinna walaashay gabar Soomaaliyeed oo maaratay jiclaasatay inay maaratay guuxaafadeeda aan marti ku ahay walaashay waa maasan tahay kulanto waxa way Soomaalimada waa wax muhiim ah waxa jiro maalmahan baraha bulshada maaratay waxyaabo badan oo ma taqaanaa isku hadal haayo aniga bismillaah ar-rahmaan ar-rahiim horta walaashay faa'iido waa gabar Soomaaliyeed waa gabar aad iyo aad loo yaqaano ummada Soomaaliyeedna ma aragtay kalaheed qayb muhiim ah qayb libaax ay kalaheed waxa way iga raanada xogaha hadii hadalka codka aan ma aragtay aan isku dardaraayo waxa way wax walba alxamdulillaah horta maanta aad iyo aad u fiicanahay oo wax dhib ah oo ma aragtay maanta ma qabo ilaahay ma aragtay aad dibka iga badbaadiyay oo ilaahay baa mahad iska leh iyo waxaan ilaahay ma aragtay aan ku badbaadiyay taacadnimadeeda iyo wanaagiga iyo wax walba oo jiro insha Allah haddii ilaahay raado waxaan rabaa inaan waxyaabo badan kala qaado insha Allah haddii ilaahay raado soo dhawaada soo bata waxaan rabaa inaan Soomaalida dhan ay ogaato wixii jiro oo ay tahay horta walaashay faa'iido waa gabar Soomaaliyeed oo dhibane faa'iido ilaa hadda way dhiban tahay ilaahay caafiyo waxaan rajaynaa inay maaragtay mataqaana ay daawo doonto ama ay hadda idaawanayso walow aan maaragtay Facebook aan friends aan kala ahayn mar walba ay shakada ka laabatay waxaa jirtay barnaamijyo ah in aan maaragtay walaashay aniga ayda bil iyo bar waxa waaye islama xiriiri jirin oo maaragtay waxay ahayd gabar oo maaragtay dhibana ah oo aan maaragtay dhibkeeda iyo wax walbaba maaragtay ay ummad Soomaaliyeed loo wada joogay horta waxaan soo bilaabi doonaa haddii Ilaahay raado faa'iido waxaan bartay oo aan maaragtay la xiriiray anigoo maaragtay raadinayo oo maaragtay baraha bulshada ay mar walba ma taqaanaa ay ku ooy jirtay baraha bulshada maaragtay dhibkeeda ay maaragtay adduunka meel walba u qabsaday waxaa jirto faa'iido in aan maaragtay ilaahay dirtiis wax walba adduunka waxaa loo sameeyaa ilaahay subxaan qaadira ayaa maaragtay loo sameeyaa in ay mataqaana qofka murkuu qalbigiisa wax walba uu daalacanaa ilaahay baa og maantana aniga qalbigiisa wax ku jiro ilaahay baa og subxaan qaadira oo cid kale aan ogeynin ma fahamtay soo dhawaada waxa waaye asxaabti daawanayso ilaa hadda waxay maruusaa 5,600 maruusaa waxaa rajaynaa inaad isgaarsiin doontiin aad shirgareyn doontiin faa'iido aan wala xiriiray facebook waxaan kula xiriiray ilaa maar waxaan raadin jiray bisha 7-aad 2017-ka aan waxaan ku bilaabay raadin ah inaan maaragtay walaashay aan la dhibsado la xanuunsado waxaan go'aansaday inaan raadin ku bilaabo bisha 7-aad ilaa maaragtay bisha 9-aad oo aan walaashay la kulmay 2 November ayaa la kulmay waxa dhacday in aan aragtay Facebook mar walba insha Allah waa soo badhigi doonaa waa arki doontiin messenger-ka aan kala xiriir jiray oo aan hadal aan qoro jiray oo aan dhihi jiray walaashay faa'iido waxaan u baahanahay inaan ku caawiyo wiil Soomaali ah waxaan joogaa waddanka Italia waxaan u baahanahay dibkaaga ma aragtay inaan kula qaybsado si Soomaalimo iyo ma aragtay dhalinyarada ku jirto iyo bil-aadnimo inaan kugu caawiyo faa'iido laba bil telefoonka waxa waaye way ugu dhageysan jirtay oo ma aragtay laba bil telefoonkeeda ma taqaanaa ma ii suurtagal jirin in aan la xiriiro ayadoo ma aragtay telefoonada ma aragtay igu dumi jirtay telefoonada ay ma aragtay markaan la hadlo laba sikin aan la hadlo waxay dhihi jirtay walaalkay macaan ma taqaanaa waa mashquulsanahay ama mar walba way calo dilci jirtay waxay dhihi jirtay abuu qubeysaa lay wadaa abuu qorka waalay xambaaro waa
يعني على علي إيو ما رأيت وحيابه أو ما رأيت أنا قلبي كي كده عارف جري مرور كم مرور مركا وان وان أدور قاضي وأدور قاضي جري مرور بروح وناقة and كده بواحد عادي إن أنا متى قانا لو نوفمبر على حريرو كده ولا شيء فايزة and وحن قبل قاضي واحد جرتو ما مدى إذا فايزو أو أنا ما رأيت أيدو كين جوكت على حريري وحن كوري and ولا شيء فايزو وحن أبها أنا هاي ما رأيت إن أنا كعاويو وان حسوستا وحا إلا سوى حريب سيي ويل اسكو في عينهين او معرفتي على حبة الشينا بردهو او انيقا ان اسكو حافظنا هني اي اوهو اسيي واس اب كيدا واس اب كايا معرفت كلا حريري كدب واحد عادي هابين هابينها كميدا مكي هاب سيديس ساح حبينيمو سيقاب ساح حبينيمو كدواد ميلاحاس اي فلاتح اللي هاب اي انا حريري فايزو فايزنا وحي ايقا عدستي معرفتي متقانا انا بين ان اشيغينين waxaan ku yiri aniga faayiso walaashii ma aan been kuma sheegay waxaan ahaa wiil Soomaaliyeed wiil wadaniya wiil jecel dalkiisa iyo dadkiisa waxaan rabaa inaan ku caawiyo waxaan rabaa inaan ku caawiyo Ilaahay dartii subxaana qadira iyo Ilaahay baa idaalacanaayo murjicili inaan wax been aan sheegi doono ama aan sheego Ilaahay baa idaalacanaayo faayiso waxaan dhahay walaashii macaan waxaan u baahanahay inaan Ilaahay dartii ku caawiyo Ilaahay dartii wax ka weyn ma lahan waxaan rabaa inaan ku caawiyo maaragtay bil aadnimo adduunka waxa ugu horeysa la isku insaxaan falo oo bil aadnimo la isku caawiyo waxaan ku yiri walaashay bil aadnimada ayaan rabaa inaan kugu caawiyo haddii bil aadnimo laga soo tago waxaan rabaa inaan kugu caawiyo soomaalinimo waxaan rabaa walaashay faa'iida inaan hadana aan kugu caawiyo dhalinyarnimo inaan kugu istaago faa'iida waqtigeeda way suurtagal weysay way aamin weysay xitaa hooyadan la hadlay ugu dhiibtay markaas waxay u dhahday waxa xusuustaa waxay u dhahday walaalkay saadab kuma aaminayay mana ku aamini kari waxay dhahday adigu wiil yar ah oo ma aragtay oo sida u yeela oo timo badna ah oo sidaan camal ah kuma aamini kari waxay dhahday waxay ii qabo weysay dowlad Soomaaliyeed waxay ii qabo weysay ma aragtay siyaasiin Soomaaliyeed waxay ii qabo waayeen dad Soomaaliyeed oo hay'ado iyo adduun ka socdo adigu ima qabo kartid waxaan ku yiri walaashii macaanay tala saaro Ilaahay tala saaraan ku yiri aniga waxna ma awoodi waxaan deganahay waddanka Italia nolosha talyaanigana waa dareemi kartiin xaalkeeda aad u xun yahay xagga dhalinyarada waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo talyaaniga iska degan kana shaqeysto markuu waxna helano kuna laado markuu wax weyna maaragtay iska waxeeyo faa'iido way aamin weysay waxaa dhacday inay mataqaana ay ugu dhahdo maaragtay hooyadan kuu dhiibaa hooyo hawlul way maqlaysaa fiidiyowgana way daawad doontaa insha Allah haduu la helaado hooyadii la hadlay hooyadii waxaan aad xitaa inaan hooyo waxaan soo xasuustay hooyadeed fiidiyo waxa jirto ay maaragtay qeyroonaysay ooyneysay oo aanay aadi maaragtay la murugooday oo aanay aad ummadda Soomaaliyeedna maaragtay ka murugootay hooyadii markaa la hadlay xitaa hooyadii waa u ilmiyay hooyo waxaan dhahay maaragtay wiil daacadaan ahay hooyo way baran doontaa waxaan rabaa inaan gabadhaada dhibka la qeybsado waxaan rabaa inaan waxa aan qabo kale aan qabto waxaan u baahanahay aniga lacag ma heystaan ku yiri hanti milyan ku yiri waxna ma heysti laakiin waxa ah wiil daacada oo wadaniya oo calankiisa Soomaaliyeed jecel walaashay Soomaaliyeed waxaan dhahay waa dareen kartaa ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed ee ka tirsaneed waxaan ka dhaadhici hooyo waxaan ku yiri gabadhaada waxay difaaceysaan ku yiri dalkayga iyo dalkayga iyo dadkayga difaaceysay dadkaygana ma aragtay ee difaaci jirtay marka waxaan ku yiri waa inaan anina ma aragtay dhalinyarnimo aan fikir aan waddanka Italia aan ku keeni karo waa inaan aan maaragtay aan ku keena walaashii faa'iidana aan wax walba aan la qeybsadaa waxaa jirto maaragtay waxyaabo oo hadda Facebook oo lala wareegayo oo waxyaabo oo la faafinayo waxaan rabaa inaan waxyaabaha qodobada aan kala saaro midda horta waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah haduu la helaado فإذا لعق إغاثتي سبحان الله سبحان الله سبحان الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عنك الصوماليين عنك الصوماليين فإذا وحقبت مانتا عنك الصوماليين أيا فإذا وحقبت عنك الصوماليين فإذا مانتا وحقبت إن إلهي درتيس إلهي سبحان غادرة إن مارتي أيا إذا لعنا فإذا وقبر ولا شيء أبدا واتزنيت قفر بالآدن الصوماليين أيا أك فإذا إني متقانا أي وحب المد faa'iido waxaan ku yiri maanta asbarnaynay ay ogaatay in aan process barnaamij aan u furi doono process barnaamij ina walaashay faa'iido aan u furi doono maalintii ogaatay ay aamintay oo aan todobri aan la shaqeystay aan waxaan ku yiri walaalay macaane waa dareemi karaa dowladda Soomaaliya meesha ku keentay dowladda Soomaaliya aniga waxyaabaha naga dhexeeyo meel iga dhig soo aniga waxaan ahaa wadani Soomaaliyeed calanka Soomaaliyeed ayaan ku faana
waxaan ku yidhi walaali macaane meel iga dhig wax dowlad soomaaliya ka tahay dowladda soomaaliya waa dowladdeeda waxaan ogahaan ku yidhi waxaan ku bartay facebook social mediaha run ahaantii soomaalida dhammaan meelbog ay joogto waxaa jiro waxyaabo oo maaragtay ay ogyihiin oo indhaheeda aan indhah laga dabooli karin faaiiso waa dareemi kartiin waxaan ku bartay oo ilaahay subxaana qaadir ilaahay baa idaalacanayo ilaahay baa aragta ay idaalacanayo faaiiso waxaan ku bartay wariye salmaan jamaal samafale wariye salmaan jamaal waa wada taqaanaan kuleeto bulshada soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed iyo dhammaanba waa dareemi kartiin wariye salmaan jamaal wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo wax walbaba ay tahay aniga salmaan aniga ma aqaani weligii lama kulmin weligii lama hadlin markaan istanbul tegan xitaa wallaahi inaan la kulmin xitaa waxaan arki jiray isagoo waddada ma maraayo shaqada aan u tegay istanbul waxa waaye mid ah in aan waajibaadkay guto bis keliya ayay ahayd okay walaalkii salmaan jamaal waan u mahad celinayaa walaal maanta waxaan dhigi karaa hoosha adiga aad qabatay aad bilowday faaiiso wadani facebook ku qortay adiga ma fahamtee waan dareemi karaa faaiiso ayadoo dhibaateysan oo maarata goomo ku jirto nolosheeda laga sabri doono ayaa u kacday aan nolosheeda ilaahay subxaana qaadir ayaa badbaadiyey laakiin qofka aan faaiiso wadani aan ku bartay waxa waa salmaan wariyo salmaan jamaal saciid waay aniga maan aqaanin oo waxa waaye waad dareemi kartiin maaragtay dhibaatadii kusoo bilaabatay faaiiso yaa yaqaane faaiiso turkiga ayadoo joogto faaiiso ayadoo turki joogto wariye salmaan jamaal ayaa ibara aniga si kalan ima ahan ima barin waxaan arkay asigoo la dhibaatoonaayo oo dhibka iyo salmaan jamaal ayaa ibaray salmaan jamaal oo maaragtay mataqaana aan ku arkay oo maaragtay asigoo caawinaaya oo xitaa waan xasuustaa kursiga ay maaragtay ku socon jirtay oo u naadinaya udhahaayo walaalayaaloo caawiya walaalayaaloo waa gabar dhibaateysan oo walaashiin ah waa gabar maanta mataqaana niga mudan wax walbaba marka alora markii ay naqatay in wariye salmaan jamaal oo aan arkay ayaa u damqan jira waxna kama qaban jirin oo maalintaas ana markaas ma degnin wadanka talyaaniga oo waxaan ku noolaa wadanka sweden ku noolaa oo aan degnaa yetabori dhammaan asxaabta reer sweden xitaa yetabori way yaqaanaan aniga kuleetabo maaragtay wax walbo idin oo maaragtay soomaalida ay ku jirto maanta maaragtay waan u xeedi doonaa waxay tahay okay faaiiso waxay dhahay waxaan dhahay walaashii macaan ilaahay dartiis ayaan ku caawinaa maanta iyo soomaalimo iyo dhalinyaradan ku caawinaa waxaan ku yidhi waxaa jira ku yidhi broseska aan kuu samayn doono waxaa ku baxo lacagaha ku baxaan lacagaha ku baxaan aniga waxaan ku dhahay sanadkii hore buunta hoostadaa nool xitaa videogeygii waa daawo kartiin ama buuntu hoosteeda ku nool aa jirtay oo aan gabadha ama buunta hoosteeda joogo aan u damqan jiray waxaa dhacday inaan faaiiso aniga aan dhaho walaashay ani lacag ma haystay wax lacaga oo aan haysto maanta habeeraasi ma lahan waxaan kugu caawi doona aan ku yidhi wax walbo broseska ah aniga aan inta kugu keeni doono in aniga aan mar walbaba aan u samayn doono aan kuu samayn doono faaiiso waad dareemi kartiin si haddaa facebook lifeka ee soo gashay aan kuleeto ma dihay igaraa naqla dad baa isoo wacaya wareerinaya walaashay waxaan ku yidhi aniga waxna kuma qaban kari walaashay waxaan ku yidhi aniga wax kuma qaban kari laakiin bursaskata ayaan kuu samayn karaa marka waxaan ku dhahaa walaalay macaane markaa bursada samaynayo waxaa baxaayo qarashaa baxaayo qarashkaas adaa iska bixi igaraa naqda hadalka waa qiirosanahay waxyaabo aan arkay ay ka shakeynaysa adaa arkaayay laakiin ilaahaydii ayadii subxaana qaadir mataqaanaa ayay u taalaa waa qof dhibaateysan ayadaa maaragtay hal eray oo been ah hal eray oo been ah hadday sheegto ayadaa dhib ku qabtaa walaashay ayadaa dhib ku qabta waa dhibane oo maaragtay iska dhibaateysan oo dhib badan maaragtay ayadaa dhib ku qabi doonto insha allah haduu ilaah iraahdo walaashay waxaan ku yidhi aniga lacag kaama rabi lacag kaama qaadanayay intaasoo lacaga waxay sheegata hadda lacaga ayda sheegatay laakiin waxa og qof walba bini aadan soomaaliyeed ayaa og maanta inaana faaiiso lacag aan ka qaadanin
وحان بيننايا إن أنا فائز العك قادلين وحان بيننايا إن أنا فائز العك قادلين إلهي سبحان قادر أي مغلاي عيد كله أو مغلاي سمان تهاوير أتي مجرتو عيد أوح أو بهنا مجرتو سوشيال ميديا أفضل بوحو شيء أصير وطالع ضدك وناقدر ضدك يجعل شعبي بسومالي مر والباجع لهاي مرة دعيدون إنا مارتني جب يحيا بأنكر كل ما أوكي فإذا حان كده هاي ولا شيء معان إن مربي إنا أنا مارتي إن أنا العكا قاتلية وحان داي وحان أصيب بلن قاضي إن أنا مارتي ولا شيء وحان داي وحان أصيب بلن قاضي إن أنا مارتي حتى نلشيد أنا استاجنايو نلشيد إنا استاجنايو أو مارتي أو أن وحول بو أو مارتي بلن قاضي أن أفيدونه waxaan ku yiri in wax barashadeena ka soo degi toona waxaan ku yiri shaqadeena ka soo degi toona ku yiri wax walba eedeen wax walba waxa ka horeeya kula adiga taas u dhibaateysan marka waxa ku yiri walaal imaane processkaaga lacag ku bixeyso adiga iska bixi wax walba lacag kugu baxo transportka aniga aan tareema ku raacayo transportka ama aragtay maaragtay diyaarad aan ku raacayo adiga aan kugu imaanayo waa ina adiga iska bixisid en processka waxa jirto waa dareemka safar Italia oo een waxa jirto lacag la bixiyo oo barfaturada rabto waxa la yiraahdaa marka dibolo laha lacagaha aan bixiyo lacagahaasna waxay u gaareysaa adiga waa 62 euro lacag caawin ma ahan oo aan maarad aan ku sameeyay waxa jiro certificate residence waxa la hadaa jirto oo marka dibolada la saaray jirto oo aan ku sameeyay een walaashay een meenadeen ma taqaanaa in aan maaragtay een aan hadalkayga oo balanqaadkayga aan u beeniyo waxaan dhahay in dhor balanqaad ayaa lagu soo balan qaaday waa la adahay laakiin balanqaadkayga waa mid socod doono oo aan ka mid dal doono ilaa Jarmalka uu keeno waxa dhahay Soomaalida waxa rabaa aqal inay isweydiisaan inay isweydiirtaan loo baahan yahay okay waxa dhahay leenka uu iga gatay 10,000 uu iga sii dhahay 10,000 ma joogo 13,000 jooga een waxa dhahay ma taqaana wuu i qiyaamay iyo waxyaabo la mid ah wax walba oo jiro insha Allah waxa way in step ayaan u sheegi doonaa taan noqdo waa qeyrsanahay maanta safar aan ku jiro inaan soo galo waxa Facebook live ka laakiin wiina qowayse en wax walba waxa tahay walaashay waxaan dhahay wax lacag ka ma rabeey wadanka Turkiga uu tagay oo aan la joogi aan kulan aanu aragtay aan kulan noolaa dadka Turkiga joogo Istanbul joogo aad ii yaqaanaan dhalinyarada Istanbul oo mar walba ilaahay dirtis ugu soo dhaweysay oo xugteeda og waxaan rajayn doonaa wax walba aan ahay inay sheegi doonaan hadduu ilaahay ilaahdo en walaashay waxaan dhahay burseeska lacag ku baxayso waxaan rabaa inaan halka soo gabgabeeyo oo xogaha aan soo koobo en faa'iido waxaa ku baxday lacag gaarayso 4,600 ayaa ku baxday faa'iida waxaan ugu baxday ma taqaanaa en aniga tareemka aan raacay Roma aaday waa ka imaanayay een transport baran galay diyaaradan u raacay een warqadaha aan sameeynaay Turkiga process ka sameeyay waxa lagu dhujeeyay Turkiga warqada oo process lagu dhujeeyay ida iyo safarkeeda qof oo waxa waa deeshin ah oo maaragtay oo handicap ahayd oo xanuunsan si ogtihiin gaariga inuu raaco taxi raaci jirnay wax walba sameey jirnay waxa ahayn shan qofood ahayn shantaas qofood fiidoga way daawan doontaa waxaa ka mid ah walaalkeed la dhashay Cabdirashid Cabdiqadir Cabdi Cabdirashid Cabdi aa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa gobol Faadumo Ismaan laho waxaa qadka ku jiro oo hadda daawanayo waxaa jiro Ilaahay khayr siiyay oo garab gudisiyay maaragtay Saahil Maxamed wiilka la dhaho Saahil Maxamed xogtiila ayuu wax walba ku hayaa en faa'iido shantaas qofood transportkooda iyo socodkooda iyo maaragtay 3 bil wax ku soconayo waa dareemi karta lacagta keeni karto lacagta 4,000 ee naqatay 4,600 ee naqatay lacagta faa'iido ku baxday een kadib waxa dhacday markaan soo bixirnay safarka aan soo aadi rinnay ayaa ma aragtay een shopping sameys iyo baashaal iyo celebration ayda sameysanayso iyo waxyaabo badan ayda dad u dadarsanayso iyo walaalaheed waxa jira laba dhalata walaalaha jiraan waxa la yiraahdaa Firdowso Cabdi Mahadaal lahaa gabadh Firdowso Ibraahim Cabdi Mahadaal inay tahay umaleena faa'iido ayay ku hooyo tahay een Cabdiqadarna faa'iido ma aragtay uu ku yahay ku aabi iyo ku hooyo yahay een walaalheeda lacag u tagtay wixii dhamaa ka baxay wixii naqatay een adiga 6,000 marka waxay ka dhigatay 6,000 ee waxay ka dhigatay ma taqaana een waxay ku darsatay 2,000 ku darsatay 2,000 ee waxay dhahday subhanallah saadad ayaa 2,800 ay ay qaatay faa'iido waxay kala garan weysay lacagta ayda burseeskeeda ku baxay lacagta burseeskeeda ayda ku baxay iyo waxay kala garan weysay lacagta oo ani aan ka qaatay ya ilaahi baa idaa anaa markii fiisada la helay faa'iido markaa la helay waxay dhahday
$500 صادق وكسو أديقو ساهلة كمرقاتية فاضمة كمرقاتية فاضمة سبحانه كمرقاتية إلهي نقوم يا أجيدا شن تاس بقول $500 إيسي سفايز مرك أقول ريس العك إيسي صو شو بنا كسوق تي مرك أقول رادي فايز سكر أقول رقم تي شن بقول دور العك وسو أديق كلامها العك تي شن تبقول دور وكسو أديق تي العك تي راتي شن بقول كلي هذا اللي أقدر تي وحالس كلها $100 فإذا أنت تركي في جوبي وحنك طبعا لعك كون فإذا أنا بس كليلة يعني وما سمينين إن أن متقانا إن أن عاوي وأن كينو إن حتى فإذا ضد حجرو ودن كي تالي جوبي وأن أسكو حيال دارنا أو أسكو في عناني أو غير بارما أو صفي عن سودوي أو ترسبور كبهي إن حتى فإذا لعيا وأرورينا تدكا أغار أسحاب تيدا لعيا وسوق أغالا دائرو حجرتو أو لعيا سوء أرورسي بقل بقل إلا ولو بقل سوء أرورسي oo aan maarta wadanka dalmarka aan ku iimaane okay fa iso en waxaan ku intaas dhaw waxaan ku beeninaa in aan ilaahay subxaan qadar ka cabsanaayo oo aan fa iso lacag aan ka qaadanin oo aan fa iso nulti nulshina ku wara en waxaan rabaa hal walaato in aan ogaatiin hal walaato Soomaaliye in aan ogaatiin waay en ari hada fa iso leen ka gada laha subhanallah ari hada fa iso leen ka gada laha ma intaas sujuud aan ku bixi laha ma ila xeer waxaan soo gaari lahaa aan soo gaari lahaa ina isbitaalka ay motion ka gashay kuraasteeda aan ku jiifto oo ay aan hoos jiifto oo aan caawiyo oo aan gidgidiyo oo kuraasta aan la jiifto wax macquula loo baahan yahay inay ka hadasho lacag in qaat leen qiiq gatay dad badan aan marqaatiya waxaan u mahadcelinaa in bashka bashka diinka yarka ugu qoranta oo mahadcelinaa oo wadankan Denmark igu soo dhaweeyay waxaan u mahadcelinaa in Ahmed Baade wiil la yiraahdo oo yar oo maasha Allah isoo dhaweey khair Allah siiyo in yani macquul ma noqon karto in aniga faa'iido leenka gato leenka hadda ka gato dhalinyarada talaalay joogto waa la yaqaan run ahaantii leenka way kala gataan markay kala gataan xitaa waqti juhdu ma siiyaan laakiin aniga faa'iido noloshaydi iyo waxa u horay iyo juhdi Soomaalinimo iyo wax walba ah aniga fiirinayo bil'aadnimo insaanimo Soomaalinimo bil'aadnimo wax walba fiirinayo calanka Soomaalida ana idanqay calanka Soomaaliga iga badan aan faa'iido ku qabtay faa'iido waxa ad lahaa waa gabar Soomaali oo ciidanka xoog qaranka ciidanka Soomaaliyeed madaxooda uu qabtay gabadhaas aniga calankaas ciidanka walaal dadkayga ee difaaciisa amal ayaa maartay waa maartay wax uu qabtay maanta inay dhahdo lacag uu qaatay waxaan ku beenina wallahi oo ugu bilaa oo talaah aan ku dhahay waa dhaartay Soomaalida ariga oo ogaa way aaminsiyay way aaminsiyay doonaan Iiraan oo waxa xamaasadii aadi u badan tahay waxaan ahay saadaq qabyaaladiid nacbahay saadaq samafale wixii ugu dhacay Soomaali uma joojina aniga qof walba walaal amaarto wan caawina waxaan rabaa taariikhda wax aan iga sheego waxa ahay samafale aniga samafale Soomaaliyeed lama aqaan laakiin hadda Soomaalida bartay waxa dadka markaati ka yahay dhalinyarada aan oo aan garab qabtay maanta oo aan tiriyani samafal aan u ahaa oo Soomaalimo iyo bil'aadam aan u caawinayo adduunka meel walba way yaqaanaa way joogaa maanta adduunka meel walba way joogaa way yaqaanaa okay en walaashii faa'iido waa xanuunsan tahay qof dhibana tahay fariinta adag gaarsiinaya walaashii macaanay ilaah ha ku caafiyo ka toobadkeen beenta aad sheegtay kelmad hal xabo been aad sheegtay ilaahay baa kuu ciqaabay maalinta ana aadan iska dambeysay waxaan ku yidhaahnaa kuma habaaray qalad kuma geli Soomaalinima u dhiman aan ku dhahdaa xasuusatay Soomaalinima kaaga tagaa wax walba adiga aragtay ma sameyn karin mana sameyn doonin okay walaashii faa'iido waa inay ka toobadkeen hal beenta aad sheegtay en waxaa jiro en faa'iido hooyadeed ay taqaan aniga adeerkeeda ay qaano abtigeeda ay qaano walaalkeeda ay qaano maanta walaalkeeda ay qaano hadduu xaq soo daahir doono waa waray qaana en waxaan ka codsan doonaa hooyo xawluul oo aniga dambisay oo aan maanta dibkaan u maray Soomaalima aan u maray hooyo xawluul waxaan ka codsan doonaa hooyo waxaan ku dhihi doonaa gabadhaadu wixii social media ka sheegtay ee beenta ii sheegtay ee dhibaatada ay ii geysatay en waxaan dhihi doonaa hooyo kasoo raaligelin kasoo bixiya gabadhaadu waay ana markaati ka ahayd inaa hal shay lacag aan ka qaadin $100 oo ana adeeg kusoo gatay ee isiisay $100 iyo markii aan ani ayda kala tageen lacag aan u hayo €504 waxaan ahayn ani faa'iido kama qabay subhanallah waxa aan faa'iido kama qabay okay faa'iido okay waxa ugu dambe marka arrimaha waxaan ugu dambe doonaa
arrimaha waxa ugu dhibi doona ma aragtay walaashay faa'iido iga codsatay. Walaashay waxay iga codsatay waxyaabo badan. Walaashay ani waa ogtahay, ayna is ogtahay, dad badan way ogyihiin. Walaashay waxay iga codsatay waxyaabo badan iga codsatay. Waxyaabaha badan ee iga codsatay waxaa ka mid ahaa shaqsiy ahaan aniga ahaanteyda oo ayada aniga iga codsatay oo aan u awoodi waaya jiraan. Haddii oo maaragtay runta laga hadlo, qof walbo Soomaaliyeed wuu fahmi karaa waxa aniga iga codsatay faa'iida. Faa'iida waxay iga codsatay in aan sii caawiyo oo aan sii joogo oo aan sii xanaaneeyo. Subxaanallah, waxaa dhacday inaan u awoodi waayo faa'iido. Walaalkaa maanta intan kusoo qabtay, noloshiisa kusoo horay, waxbarashiisa kusoo horay, ya wax walba buu ku geliyey, juhdi ku geliyey. Maanta hadduu hal ahaato aad ka codsatid oo aad u awoodi weysid, dhibkeeda leedahay. Faa'iido waxay iga codsatay in aan maaragtay sii caawiyo oo aan sii joogo, mana awoodeen. Faa'iido aniga waxaa ugu baxay aan garabka u qabtay dad Ilaahay subxaana qaadir iyo xoolbaba. Alxamdulilah, maanta waa arkay. Wallaahi inaan been sheegaynin. Farxadaa la ilmeeyey. Wallaahi billaahi talaa farxadaa la ilmeeyey. Farxadaa la ilmeeyey waxay tahay maalintii faa'iido ogolaashada la helay, fiisada la helay. Iyo mar walba markii ka dambeyso, markii natiijo fiican helo, farxadaa la ilmeeyey jiray. Faa'iido way ogtahay inaan farxad la ilmeeyey jiray. Waxaan Ilaahay dartiis aan u sameeyey oo Ilaahay ila ogyahay wax igaga halaabaya madax aniga. Iyo Soomaali ma jecel. Soomaali adduunka meel walba ka joogaan way isku yimid, aniga waa jeclahay. Faa'iido way naqaweysay inaan maaragtay aniga walba weliba xitaa ma taqaana oo aan hadal toos aan dhihi karin ayaa maaragtay udan sheegtay. Waxaan udan sheegtay, waxaan dhaa walaalay macaane, mustaqbal ayaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay nolol. Waxaan ahay aabe laba caruur leh. Xitaa waan u sheegay, waxaan dhahay caruurtiida iyo fimilkayga ayaa wax igaaga baahan. Anigoo codsi iga tahay walaalay macaane, ma sii wadi kari caawitaankaaga, iga raali noqo baliis. Way faham weyse. Waxaa wax walba la ogi tahay faa'iido ay usoo dhawaanaysa mar walba ay tahay naxariistayda. Alxamdulilah, maanta waa qof bini'aadan ah, naf la waayo bini'aadan ah. Way iga heli kartaa, way ijeclaa kartaa, way iga heli kartaa, way ijeclaa kartaa. Laakiin maxay tahay waxa u socdo? Waa Soomaalinimo iyo bil-aadanimo iyo naxariis aan siinayo. Naxariista qof walba laguma beerin adduunka joogto. Adduunka naxariista qof walba joogto laguma beerin. Boqolka qofood waxaa laga yaabaa hal qofood ama laba qofood inuu naxariis badan yahay. Faa'iido intaa ku naxariistay oo aan maaragtay xooggeyga ku siiyey, juhdigii ku siiyey, oo aan Soomaalinimadeeda ku cadeeyey, oo aan jeclaa aweyd qabyaaladeeda inaan necbahay faa'iido. Ya faa'iido waxay iga codsatay in aan sii caawiyo oo aan waddankan Jarmalka aan degnaado. Waa u sheegay faa'iido. Faa'iido aan sharciyaan leeyahay Italia degenaa 10 sano ayuu joogaa, ma u baahni aan Jarmal aan iska dhiigo. Jarmalka inaan qaxooti ka dalbado no, ma u baahni. Italia degenahay, Italia aniga ma taqaanaa hal sano aan noloshayda ku beeray oo aan noloshayda kusoo baabi'iyey, amba aan dirbi seexdo ama nolol xum aan ku noolaado. Xooggeyga maalaya iyo aqligeyga kartideeda baalaya iyo wadnimadey daacnimadeeda baa aniga amaarat amaalaya faa'iido. Dokumenti talyaana leeyahay, ma u baahna sharci wax kale, uma baahna aniga. Jarmalka mar raaci maalaha aan iska dhiibi lahaa. Waxaa og asxaabtiyo dhammaan adduunka meel walba ku joogaana, ma u baahnin aan Jarmalka. Dantaada iyo wax walbaba maaragtay adiga bartay inaan Jarmalka ana aan imaado. Waxaan kaa codsaday walaalay macaane, waxaan kaa codsaday in aan maaragtay ku sii wadi karin, inaan sii wadi karin ma taqaana caawitaankaaga aan maaragtay aan kaa codsaday. Okay, waxaa kaloo jiro Ilaahay baa idaacana wax walba ogtahay. Faa'iido waa qof waxay ahayd oo dhibana ah barada bulshada ee maaragtay caanka ahayd, waxayna ku caan baxday hal i caawiyo ku caan baxday. Waa ogtihiin qof walba Soomaali ah cid wax ka saaran taabeeraasi ma jirto. Waxaa dhacday faa'iido markii Jarmalka imaaday ee xaaladeeda isku toostay oo aan dhib walba wax walba aan u maray in la murugooto dhibaatada haysata walaalaheed la dhashay. Walaalaheed raangar hadalka waa lagu dheereeyey,
مهمد هلا عربتين وسو حدا صوب هذا وسوق بقبينا إن شاء الله عبد الله هذا صوم على ورك إسكما شركت واحد بعد جرو واحد بعد جرو أوك أوكي إن وحنا كبر بريدونا إن أهنت أه فإذا يعاوي أنا أنا أقع عاوية محنكو عاوية عاوية أنت كبر ما أود أنا بين مشي كني شنت إلهي بقى أنت صقفت عاوي حيداون يسوق أفر إتون كل إيشان بقول إداون يسوق قصوا ما لذا إداون يعني وجيكي كدرين ما كفهمين عن بين شيء جاي إنك فإذا واحد هذي فإذا وقتهن وجبر كعام بحذي إن العاوية بره بالشدة العقل وقارو ريو فإذا ودبات ودبات تبرنا هاي جتي فإذا وأبهنا جرتي إن العقل أروريه ضبرنا العقل صو أروري وأنا أحسوسته أسفي على حسوسته وري جمال سعيد وأنا حسوسته لأن يريد أسكت بهودي أي خير جلس ما أنت ذاكين جوج لها لا قلناس أنت كم بنت القاتو العقل صو أروري لها قلناس وحن قيمة تجيل لها العقل صو أروري لها أنا كذا أنت جوج لها أدونك مريكنك هاي لها دولة الصومالية سياسيين وحنو ما دعينا حلمان هذا يوسف كبالي حلمان اللي رأى أمها دعينا وحنو ما دعينا كدوميه قبل كهرة هلا هو إسكي كينا ضدك عاوي فإذا العكسي العكس يجري أوقي لو جري أي مرة لو أجرتي إما توجرتي محي مرة لو أجرتي إما توجرتي وين باهند وين دبنات فإذا وين دبنات لكن دبك هذا وحاب كجري برامجك الأوقر سنة كجري إذنك لكن ما أقولين لكن على كاسو مالي بينك مشي كرو على كاسو مالي بينك مشي كرو قفل بابا نيول بابا صوماليات نيول بابا صوماليات قفل بابا صومالي بالآدلة هل دولار أو قرض أو بينها حقوق مقالي كده بقالي مو قالي كده أبسلوتي هل نرى هل نرى أنا كده عرفتو إيه على كاسو مالي أوكي فإذا وحيو رهدي ولا شيء عطسي بني سوجي ستي لكن أنا كمي ييرين مانا كي ييري دوني مانا قادي دوني أبسلوتي مر لما ما قادي دوني إن شاء الله دولار هذا فإذا وحيو رهدي markaan keenay oo aan murugadeeday oo dhibaatadeeda iyo farxadeed aan la wadaagay oo farxad aan helay faa'iido waxay keentay barnaamij kale ee keenta aniga oo isurt gali waayay aniga way cuntay waayay waxay dhahday waxa la dhibaatoona walaalahay la dhibaatoona walaalkeen xitaa way isdagaashay yihiin walaalkeed waxay dhahday walaalkay abdullahi wiilki caawin jiray subhanallah waxa faa'iida iyo adduunka iyo wax walba ka qaali jirka bedel jiray adduunka dadka isma ogo ya walaalkeed waxay soo horreeyay in mataqaana turkiga jooga inuu mataqaana italiyo dul loo soo raaco dul turkiga soo baxa jirto soomaalida muqalsiinta uu ogeeyay ama dad walba uu ogeeyay turkiga joogo ama qof walba soomaalida uu ogeeyay turkiga joogo waxa jirta dul markabka soo bax oo talyaaniga imaado oo lacag 6500 la soo qaato walaalkeed ayadoo la dhiban oo la rafaadsan ay haddana walaashayda waxay ka dalbatay Soomaali Muqdisho waa ay qaraa Firdowsa oo dhaha Griigay joogtaa ku xiran tahay Griigay ku xiran tahay walaashayda wax walba waa arki doontiin Soomaaliyeey wax walba waa arki doontiin calanka Soomaali ee soo dayqa wadanimadeedana wax walba ku sheega waay hal qof oo Soomaali oo bil'aadna ina aanu beel ka sheego aan ma been aan u qaado ma absolute ma jirto ma dhacayso ma dhici doonto waan cadeyn doonaa waan cadeynayaa aniga waa muhiim waa inaan cadeeyaa okay walaashay dibki oo heystay in murugadii way fahmi wayse markaa dalmarka keenay danteedu way gaartay barnaamij adag iyo hadalo oo ma aragtay oo adag iyo dabeecad xumo iyo barnaamij idays way isdila aniga hadaa ugu qeylisid iyo hadaa hadal ugu soo celcelisid walaal macaan hadaa isdilis ilaahay subxaana qadir ka cabso ilaahay ilaahay ku daacanaa hadaa isdilis ilaahay ku dilaa ergaas iyaga xanaaqday intaas aan soo sursureynay oo aan naxariisanay oo ahayd qof dhiban hadal aan dhihi karo maanta ma jirto oo intaas laakiin maanta markay tarmay maadanteeda ay awgaaray aan sameeyay weyn qowaysay in aan faa'iido teeda aan u sameeyo waxay u dhahday faa'iido markay aan keenay waxay ii bilaawday barnaamij murug kale inay rabto walaalaheed inay lacag meel ugu keento ay weeyso abdulqadir wuu ogyahay walaalkeed oo turkiga joogo oo rabo inuu mataqaana soo baxo ay soo wado oo ma aragtay darmalka inta limaado ku caawiyo ay ahayd wayna qawaysay ayadoo teele heysato
walaalkeed qadar oo la joogo ayaa waxay kusoo dartay fiiso lagu soo siiyey muqdisho. walaasheed way caawinaysaa camal lagu soo siiyey fiiso aad turkiga imaad walaasheed. walaasheed isla markii bay baxday geligii aaday. marka waxay aniga u dhahday walaalo macaan waa dhibaataysanahay, dhib baa haysto, i caawi, waxaan rabaa in aan mataqaanaa dadka soomaaliyeed aday ku aaminsan yihiin, waxaan rabaa lacag inaan aruurino. waxaan dhahay lacagaa aruurinaynaa, maxaa waaye faa'iido lacagtaa aruurinayno? waxaan ku dhahay waan ogahay waa dareemi karaa inaad lacag u baahan tahay, laakiin waxaan ku ihi waa cusub nahne, isbitaalka ku jirnaa, bal jawaabta aan helno. waxaan u baahannahay sabab wiji aan lacag ku aruurinayna ii sheegaan u dhahay, aniga ay gedmayso oo aniga u aruurin doono. sabab ii sheegaa ku dhahay lacaga anigu aruurinaya faa'iido. waxay dhahday waxaana isbitaalkan waa cusub nahne, dowladda jarmalka rejistareeda kuma jiri, waxaa u baahannahay dhakhaatiirta waxay i dhahday inaad lacag u baahan tahay, inaad lacag aa u baahan tahay ii sheegeen. ani dhakhaatiirta waa la joogaa maanta, mas-uula ka ahay. waxaan ku ihi dhakhaatiirta lacag muu baahno, haddii lacag u baahan yihiin dhakhaatiirta waan ka warsugi doonaa warka cad noo imaanaya, warka cad aa noo imaan doono ama aragtay aan ka warsugno dhakhaatiirta. dhakhaatiirta aan ka warsugno qaxootimaa lagu qaabilaa, dadkan jarmalaa la yidhahdaa ayagaa ku qaabilayaan, bal aan sugno. mar walba ay ugu soo celceli jirtay. markii dambe walaashay waxay samaysay inay sileef igu dhahdo, waa ogtahay saadaqow cabdiqadara waxaan usoo tegay waddanka Turkiga. cabdiqadar ayaa waddanka Turkiga ugu soo tegay, walaashayaa Griiga joogto, maanta lacagma hayay. waxaan u baahanahay inaa ummadda Soomaaliyeed oo aa ii gashid way ku aaminsan yihiin, nin Soomaaliyaata maanta wadani ah wanaaggaaga ay barteen, qof oo maanta social media laga yaqaan qatay, bal wax ii samee. waxaan ku dhahay bal walaalay waxay sug, anigoona isla markii hal jawaab aa sii karin, ayadoo jawaab igu sugayso waxaan ku yiri maya mid qabataan ku yiri aniga walaalay macaane social media dadbana kugu xirnaa ku yiri maya. waxaan ku yiri dad waxaa taqaanaa oo asxaab fanaaniin ah, dad waxaa taqaanaa mataqaanaa siyaasiina, dad waxaa taqaanaa maarag social media caanka ah, dadkaas si tahasaasatay barnaamijkaaga uu da sheego ayaga lacag ha kuu soo aruuriyaan, walaalahaas sidaas ugu diro. walaasha Griiga joogta way soo dhowdahay, ayada saas lacagta ha lagugu soo diro. ana waxaan ku yidhi dad soomaali inaa hortago ma dhihi doonaan, ku yidhi lacagaa u baahanahay, xitaa haddii aan aniga aan lacag ay jirto aan u baahanahay faa'iido, ani lacag kuma weydiisteen lacagtii oo aniga maru lacag kaasoo qaadi lahaa, makaasoo qaadi lacag soomaalim ilaa dadsidaan kugu keenay waa ogtahay. ya wax walbaba waa ogtahay faa'iido. maanta soomaaliyay wax walba waa dareemi kartay maanta waxay tahay. waxaan u awoodi waayay codsigii faa'iido ee iga codsatay inaan dhaho jawaabtida waxaan siiyey mayaan dhahay faa'iido maya, lagama yaaban dhahay in aan aniga dad soomaaliyeed been u sheego, dad soomaaliyeed soomaali inaan been u sheego lagama yaaban ku dhahay. walaalka iyo walaasha ilaahay dadka asxaabtaada ay u maqan yihiin, hadaad rabtid booska aad sheegaysay, boos aan gadanaa iyo waxyaabahaas iyo qabaca dhigaysay, booska gado hadaad rabtid, laakiin aniga lacag ma aruurinayo. okay, arrinta oo maaragtay waxaa u gudbi doonaa soomaalida waxaa u malaynaa iisoo qoraxaa si aad u ogaatin xogtaas. waxaa waaye hadalka xogaa hadaa boorsiinayan maaragtay ka raali naqa. anigu waa awoodi waayey soomaali u jirto inaan social media soo fadhiisto oo aan dhaho faa'iido wadani ayaa lacag u baahnay hal aruuriyo, oo isbitaal caafimaadkeeda u baahan tahay ee hal aruuriyo, waan awoodi waayey waa iga dhaadhici weysay faa'iido. markii ka dambeysa xumaane ii fidinaysay marka dambeyso, marka u dul sheegtay oo danaheeda ee naqatay. okay, waxaa jirto barnaamij kale ah, waxaan u bixiyey afkan furanaa. qofkii fahmi karo ayaa fahmaya afkan furanaa barnaamij ah ee faa'iido ii keentay afkan furanaa. markaas waxaa afkan furanaa maxaa ka wadaan ku dhahay faa'iido afkan furanaa maxaa ka wadaa
اوكي waa ilaahay ee wadankan Jarmalka waa markii ugu dambeysay aan isku dhici doono waay markii ugu dambeysay aan isku dhici doono waay faa'iida waxa dhacay afkan furana waxaan wax ka sheegaa dawladda Soomaaliya ayaa wax ka sheegaa horta een waxa dhacay baaritaankii bishii la waday waxa ka soo baxay xitaa raajitada oo mataqaana ay Turkiga iyo Kenya iyo wax walba ka soo martay boorsadeeda ku gudatay raajitada dhaqaatiirta laga qaaday way soo baareen scan iyo wax walbaba caafimaad dara la marsiiyey waxaa laga helay infection laga helay iyo bacteria laga helay infection iyo bacteria laga dhaqay wax walba laga nadiifiyey markii dambe waxaa la yiri faa'iido waxna lagaama qabo karo inaad istaagtid ilaahay ha caafiyo wax lagaama qabo waa naxay muhiimadda aan wadanka aan u keenay waxay ahayd gabadhaas inay isbeddel uun ay hesho ee mar ilgeeda ku istaagi doonto aan rajaynaya inay istaagto waxaa la yidhi waxna lagaama qaban karo markii wax lagaama qaban karo waa naxay waa murugoonay maalintii kadib ee waxay ii keentay barnaamijka afkan furana aniga waxaana walaali maxaa afka furanaysaa maxaa kuu dhacay qadartan waa kuu dhacday ilaah kuu wixiyey boqolaalka fudukaal iyo taajira maanta nolol aan heli karin wax walbaba aan maanta awoodin maxaa afka ku furanaysaa maxaase ka hadlaysan walaali macaane waa dhiban tahay inuu ilaahay dhibka ku yareeyo waxaan ku yiri talooyinkiiga aan siinaya waxay social mediaan ka bax adigaa taadan ku haysataa dhibkan iyo waxyaabahan jooji waxay dhahday mucaaradan isku bedelaa maxaan ka wadaa waxay ugu dhahday in aniga wax liiga qabo waayo waxaa mas-uuliyadeeda leh dawladda Soomaaliya aan waxa rabaa inaan ku dheedeeyo ku dhaleeceeyo war waxaan ku yiri ilaahay subxaan qaadir ayaa maaragtay kuu qoray inaa wax lagaa qaban karin ilaahay subxaan qaadir ayaa intaa kusoo dhameystay ummadda soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed iyo bulshada soomaaliyeed maanta wixii kuu qabteen qof loo qabta adduunka kuma noolo dawladda soomaaliya dawladdii hore ee maaragtay xasan sheekh wax weyna kuu qabatay dawladda hadda farmaajo waxay kuu qabatay wax badanay kuu qabatay siyaasiyiinta soomaaliyeed waxbay kuu qabteen xildhibaanada soomaaliya waxbay kuu qabteen maanta qof wax walba adiga aa u baahneed waa hesheen faaiido ummadda soomaaliyeed wixii jira in loo sheego muhiimadda ay tahay loo baahan yahay aniga ma u baahna inaad dad ugu dirtid aniga qofna lagu diro ma u baahna aniga shaqadeedu waxay ahayd ilaahay dartiis iyo soomaali inaan kugu caawiyo iyo dhalinyarnimo aniga ilaahay dartiis iyo soomaali dhalinyaro inaan kugu caawiyo faa'iido waxay u dhahday waxaan rabaa inaan afka furto oo dawladda soomaaliya aan dhaleeceeyo mayaa dhahay calankaas waxaan ku yidhi waa dawladda soomaaliya matalaa anina calankaasaa matalaa ani maahi qof mucaarada maahi qof maahi aniga muxaafid maahi waxyaabahan soomaalidan facebook iskala wareegays iyo waxyaabahaas aniga ha ii keenin ani waxaan dhahay wax aad samayn karta haba yaraatay ma jirtaan ku yiri subxaana allah arrintaan ii sheegi doono bal fiirshaya dhegaysta soomaaliyay bal dhegaysta wax jiro waay waxaan sheegi doono bal dhegaysta faa'iido waxay ugu dhahday anay ma ogeynin dadka soomaaliyeed iyo asxaabteed intu ku xidhan waxay ugu sheekay jirtay inaan ani aan jeclahay in aan aniga subxaana allah bal fiirshayaa sumaday ma aamini doontid ilaahay baan igu dhaariyey ma aamini doontid dhagarta igu bilowday ii qabtay aniga ma ogeyn dacada iska ahaa luuqluuqna waygaaga oy jirtay waxay dhihi jirtay way caawlo jilcaan jirtay abowa ku jeclah adduunka qof walba og xitaa cadeemo badan ahaayaa ma fahamtay laakiin ma rabi inaan soo bandhigo mana soo bandhigi doone waxaa og faadum ismaana og waxaa og saahila og walaalkeed la dhashaa og aniga ma fahamtay subxaana allah bal waxay igu dhaqata bal fiiriya iskaxda waa ka aqal badanaa wax walbaba og aniga
لكن أنا حريص جري عطس كذي وايل يعني فنتي أوكي سبحان الله بل وحي يقول لك أنت أنا جا سومال لو إسكو وإسكو سمين سومال وإسكو سمين فنتا في عن وحي يقول لك أنت يقول لك أنت ضدك وحوشة كان يسا ضدك وحوشة كان يسا ساتا جعل او اي امال او اي قوي او ما ارادتي اني اي امالي و اي جعلها ساتا ساتا وحول بو جعل او قفتي برامش اي كان مارك دنبو او ان كوكرا تيكي دون وحنا هذي و اقوها انا اي جعل شحي يا و اقوها انا اي جعل شحي لكن انا اكو مرهبي صمالي ما امني كتين هالكا و مارك يا ربتي اليس افكا فرنا و مارك اقودن بيسوا war adiga afka furo adiga ku taala hada afka furto anaka ka taa furo adiga ma suurta ma dhici doonto in aniga Soomaali ilaahay waxa aniga ilaahay dartiis waxa aniga ilaahay dartiis bil aadnimo Soomaalimo dhalinyarnimo hooyo Soomaali oo laba caruur wadata tahay oo dhiban laba caruur wadata hadashay ya laba caruur hadashay dhiban inta sa ku gurmadan ku dhahay ma waxa rabtaa in aan iga dhaadhicisid ya saadiga oo jecelaa jecelo waxa uu qabtay Soomaaliya inta dadka ay wax u sheegtay hadalkaas hadalkayga dhageysta maskaxdeena ka shaqeysiya wilka maskaxdeena ka dhageysiya barnaamij uu xaqeentay ee dhahayso saadiga oo jecel yahay saadiga jecelo ee imaarta meeshan oo maaratay ee imaarta ugu keenay dad ay ka dhaadheysay meela qaar ka dhig dhaysay anay waxa u dhahay waan hayaa waan ku soo doonaa screenshot aan ka hayaa iyo waxyaabo badan ay u dhahay u dhahay waxay u dhahay in saadab waa jecelay waa jecelshahay waan ku dhacay ma ku rabi hadda waxa ku dhahay ma dadka Soomaaliyeed ma yahay hata in aan ka gadin saadiq jecelo uu keenay iyo ma aragtay ani asaga isfahanay madacsan ku yiri Soomaali maan ku keenay bilaadri maan ku keenay wax walba oo aniga aan ahay naxariista Ilaahay ugu beerto waan aan kugu abuuray ayaa aan kugu keenay mar dhici doonto dowlad Soomaaliyeed inaan magaca dowlad Soomaaliyeed inaan ka sheekeyn dadka ay dowladda ay ka dalbaysay waa adiga oo kale faayida Ilaahay subhaan qadir u toobadkeen iskuna day inaad toobad keentid taaligelin aad bixisid toobad Ilaahay oo furanta markaas ayaa ma arag aniga ku cafi doona hadda cafis ayaa tahay laakiin hal eray oo shay ah oo aniga ah aan ku dhihin amba aana ay ii qalmi hadda ay hadda iga qaadati hadda ii sheegtid ala dhib xubaare adiga Ilaahay ayaa ma arag aniga ugu deena waxay u dhaadi faa'iido waxay dhaadi saadab taal noqda xamaasada iga badatay ma aragtay aniga dhan si kale ahay okay faaiso way dhici weysay dad badan way gadmi waayay shirkada ay wadatay way badalatay shirkada markaas waxay dhahday afkan furana afka furan ma kartay u dhahday waxaan dhahday afka furatid oo aad dhahdid saadiq Soomaalimo iguma keenine jecel uu qabo oo igu keenay ama iguurso ani waa ku guursaday mustaqbalkayga iyo noloshayda iyo carruurteyda ya ummada يا أم غا عروتي ذا نيجي وروحة آه نيجي لابد نوفمبر إلا أبت النار نروش لهم كو أو استاجي فايز ذا نيجي فعنو استاجي صومالي ما يعني كا صومالي ذا عنو عن مارت أو استاجي أو استاجي ما أنت الحمد لله ويل ذا ليرا أهي أو وحنا عن كم غنين أو حد يسدى عدمي يسمح المرض أو كم المرأة waxay waa dhici weysay in aan faa'iido ee iga ogolaato ay aan faa'iido aan ka ogolaado in ay aan yaani oo aan arag qabitaan ah oo aan nolosha waa ay soo degli weysay markaas waxay u dhaadi kulanto garaadkeeda ayaa xumaaday waa ogaanay faa'iido walaashay garaadkeeda adigoo dhiban ayaa dhib badan tahay ummadda inta ku taqaano way ku taqaano way ku soo bartay
qofka aad baratid dib ugu malaabanayso waa ku ognaan aniga ogaan maantana anigaa si xun ii gashay okay faido markay dhahday afka furo afka furo markay dhahday afkan furanaa anaa dhahay afka furo ma kartid afka furo ma furo kartid markaa dhahay waxay ii keentay barnaamij ah in ay mataqaanaa ay dhehayso muqalisaa ahayd lacag 8,000 aa ii qaadatay waa lacagtii 8,000 oo ayada qarash ku baxa waay 6,000 qarash ku baxay 2,000 ku darsatay lacag ii qaadatay dhahday war an lacag kaama qaada subxaana allah 8,000 aan kaa qaatana lacag yurubtan lagu imaa adduunkana laga ogyahay adduunka ayaa laga ogyahay lacag ani kaama qaadan faaidu meeshaay ku jirto kaamkii aad ku jirto shacabka soomaali ana way yaqaanaan oo meesha ayada faaidada ay ku jirto waa ay soo bartay waligii wax walbaba oo soomaalima ay ku jirto aniga been kuma sheegi karin waxaan rajaynaa inaad mar walba mataqaanaa aad ogaataan ee dhahay faaido afkan furana afka furo ma kartid faaido adaa dhibaataysan maanta dhibana tusbiixso ilaahay subxaana qaadira ilaahay bare waxyaabaha aa wadid dadka snapchatkaaga dadka kaala socdo waa dareemi kartaa soomaali snapchat kaala socoto waxyaabaha ku samaynaysid ilaahay bare waxyaabaha aa sameyd ka toobadkeen beenta iga abuurta ka toobadkeen aana afka furo maaye dadka soomaaliyeed oo kusoo dhagaray oo beentkaa soo dhaadhiciyey oo kugula soo teliyey muqalis ka dhig ma naqana aan muqalis xaqa soomaali xaqa ayaa ii helinaa aniga idaacadnimadeeda ay helinayso ma fahamtay wax walbana waxay tahay waa inaad ogaataa muhiimaddu waxay tahay wax walba waxay tahay muhiimaddu waxay tahay inaan u sheego soomaalida aanu maaratay mataqaana aan soo dulmara ayaan u baahanahay kow faaiso shaksi ahaan waxay iga dalbatay in aan maaragtay sii caawiyo ee rabto in aniga nolol aan la wadaago waa isfahm weyne waa qof aada u dhib badan waa qof taali naqdo xer dadka soomaaliyeed in aanan qiyaami karin dadka soomaaliyeed in aanan qiyaami karin oo aan walaalaheed oo greega iyo turkiga kala jooga soomaaliya waa ogaa doontiin waa ogaa doontiin waxaa laga yaabaa hadda inay daawanayaan laga yaabaa dad greega joogo ama dad turkiga jooga inay daawanayaan jiraan walaalkay turkiga jooga greegana midaa joogo lacag ana uma aroori karin soomaalina been uma sheegi karin lacag uma aroori karin soomaalina been uma sheegi karin wiil soomaali nis qof soomaaliyeed oo aan dhaho maanta lagama yaabaayo lacag aruuri in aan lacag aruuriyo ma jirto okay faaido ana waxaan u ahaa dhibane u ahaa faaido sharciyada dhibane ahayd waxaa noqday dhibane oo bil iyo bar maaragtay ku jiray meel oo xiro ah oo kaam ah meel xiro ah kaama ku jiray oo aan ka codsanaayo oo aan dhahaayo waddanka aanu qaxooti kama rabin qaxooti ma rabin ma ubaahnay markaa faaido soo gelinaaya aniga xuduudkaa nagula qabtay booliskaa na qabtay waa soo galnay waan isuwada diwaangelinay ani ayada faaido booliska ayaa meesha oo wuxuuna keenay booliska ayaa wuxuuna keenay maaragtay xerada qaxootiga ee motion ku taalo qof walba taqaano waxaa la yidhahdaa calama badne faaidona markay ii keentay barnaamijka ah lacagii aruuri taasaan isku khilaafnay taasaan isku khilaafnay kadibna way naqabaysay in aan mataqaanaa aniga ee ii suurtagalo iyo barnaamijka dowladdaan dhaleeceynaa markaasa waxaan ku yidhi mayaan kudhahay dowladda jarmalka anay kama codsan qaxooti faa-iida qaxooti ka codsatay sharciga waxa dusheegi doono warqadahaasaa haya aniga oo aan qaxootinimadaa ku diidaayo warqadda aan qaxootinimadaa ku diidaayo waa
دكتور يقانا يقانو مقع المشهد دكتور يقانو ورقتان ورقتان كحوتر من أكو ديدا وضد كتر ملك وعند هاي وما تنتهين شرع على يوروبيا هستا أو تريانيا مو بهنا نقولتي قف كربو آخر كنا سومالي كو وما تستاس واحد مرك إيس عويس إنا فإيزو أقصو ميل عقو أروريو إيغور ما دو إيدا هلو دولد سومالي أنا لعيننا برامش إيه كنتو وعن كد ديدي وعن فهم واي وعن كد تجي يبكى تسوق بالعوية وعن أقع فإيز الضلاب بين أسو الشيقاي دحي afka furu dawladda Soomaaliya leeyahay dadkas haday bay ku sheegeen dawladda shalay wax walba ku soo qabatay oo noloshaada soo badbaadisay war dawladda magac dawladda waxa way waa wax muhiim ah yani ka hasbixin masuuliyiin iyo siyaasiin waxa way ka hasbixin yani ka hasbixin yena ogaada Soomaaliya waxa ogaada okay warqadan sawirkaas ku dhigan sawirkaas ku dhigan وقد أريد بالإبر عن محكمة يدعون أسمينا يا واد صمالية وقد أصل واحد عدينا ما هاي عدينا أنا جلطيون حواس إيه من فهمتين تاسوحي إيهد قحوتي أنا مربي صوت مربي أيضا قحوتي إيهد قطاس شرع يوروبي أنا حساب خلاني عليك الحمد لله دلال دار أسمي الحمد لله ويوفل أنت عليك أنت عندك سوامري يتلاه عند جناه، وعند جناه بارما أصحاب لنا تقارن، and واحد هني قدوميها دلنا يرضى، إما جلس بارما هاي قفل بوي قنا، سمارة تريانه ما ضايع عاوية، سمن فرو واحد، بالآدن كحتى بالآدن كسكت على سمارة أجانبها أفغانستان كا إمارتي ده كده ما عاوجري، مو بهنا أنا مو بهنا سرعة درملا، ما إحنا يقوم سوقين، أنت صار مدرولي على درمس كم ديمين. فإذا مركي أي برامج إيه كنتي أنا وحنا كده هاي در مركي عقفتك معصم در مركي تاوجي هاي ورقد أي نهاية واقع عقفتك سكديم لو إسبوع أي وحيد بتوجع عند عقفتك سكديم أنا وحنا كده هاي ماي فما تنتين ما لقوا هاي كده بحر على فإذا إني حجبات إيه كنتي صوب على وبالكهر حجبات إيه كنتي أو إذا هي صو سديتكم أي قاعدتي مخلصات هاي سبحان الله هذه تسكب الناس إلى عليه ويا سبحان الله ضدك أنت تكتب حكي قديسة ضدك أنت تكتب فيديو كان ويا قانا وحنا قاعد صرنا إيه نحن تكح الله وعد علي سيدوت كل عقو بقاتي مخلص صراحة ما هي مخلص يعني ودني صار ما لله هذا قبل الدين وحيابه ربطها مركب أسمي وعي إيه ضدك لي إكسوب قانا نسي ضدك كان رفيعين أنت نعب إني وضن كينا حجاجو ولا يقانا ما ده هاي أنا سان ما ده هاي وضن كينا ضدك إني بض إيه كده لويسي ولا يقانا عن كسر ما لأن إنا قيام معقول معه ودني معه أنا دولت ما لأن إنا دولت ما لأن إنا ضيعه دولت ما لأن دولت ذا وجعله معارض ما يعني ما نقدر المعارض قبيل ما أعرف الدولة والبوبة إما دو قبيل كم تاجرات من عيسى هذا قبيل جدا لها ملاحظ في شلي تحتي أنت جرات سرع ملاحظ والبوبة ما نس أنا ملاحظ ليه وجع لا ترى ما أعرف وملاحظ ليه وحال يلا يعني موقف على عيد عندنا عبد الجليل واحد على هذا يعني وأنا قلعة وأنا وأنا أدولت الأئي سنالا أنا عم كسر ملا أنت فعاني فإذا وصرت كل ويسي هنا وحي ربط عن أصل ماي مركا وحي ربط عن أصل ماي إيرب إيه ويسي أي وحي أفضل نقول غنتي وضن كان در مركا وحن جوجا لو بالكوالا جوجا بال إيبر لبنا أها ضد كسر ملا يدو حد هاي عبت هذا بناك كيني وقف لبنا هاي عبتي البنات كيني لا عبتي الأمبارينا وركضت أو جدا قفل باي قانا لما تم إي أفرت بشر وضك الدرم الكدولة دمك عن كدي ذي قحوة النمذي عن كدي ذي إي أوقات وضك الدرم الك واحد هذا وضك إسكاجا بح وضك إسكاجا بح
waxaan ku dhahay waxay ugu xujeeyeen inaan tigid soo goosto. Waa kana ajansiyada kale ujeedaan. waxaa dhacday faa-iido inay soo wacdo ay dhahdo maqalisaa tahay barnaamij igu abuurto anigoo jarmalka oo dhahaya qaxooti dalbo may dhahayaan aa barnaamij markay ii dhahday faa-iido maqalisaa tahay 800 ay qaadato markay dhahday waaga ugu bari waa murugooda waa rafaaday dad yaroo kooban oo walaalahee ah oo ka mid yahay cabdiraxmaan saahil ama saahil maxamed ayaa ila murugooda walaalkee mar walba uu maaragtay dhiirgeli jiray. Gabar waxaa jirta soomaaliyeed oo walaashay ah oo xushmad sharaf u ahaa oo mar walba dhulka ila qaybsan jirtay intaa meesha xerada meesha aan ku jiray xerada inta lagu soo bedelaa waxaa la keenay meel dadka nolosha ka dhacdo ah in lagu soo xalay noqotay. Waxaa dhibka ila dareemay ila qaybsaday walaashay Amal Baalo waa maadsantaha walaashay waxaa dhibka ila qaybsaday gabdho badan ama wiilal badan oo aan u sheegtay mar walba dhihi jiray ii soo duceeya walaalayaal macaan waa ila murugateen ducadiin ilaahay wabi aqbale ma soo koobi karo waa mahadsantiin dhammaantiiniba. Waxaa dhacday faa-iido inay igu dhahdo isku badnaa xabsiga gelaysaa xabsiga gelaysaa waxaan ku yidhi aniga wax walbaba sharci ah oo aqaanaan ku yidhi waddankaas yurub 10 sana joogaan ku yidhi sharcigana ma aragtay adiga wax walba igu muxinaysid subxaanallah bal waxay ku dhaqantay bal ku fikirtay bal fiiriya 4 maalin kadib niman ay imaadeen oo sukuurid iyo bolis kuu jiraan nimankii sukuuridka xoog anoo jiifa xoog waa xasuusta subaxay ahayd 11 saac subaxnimo xoog aa lagaga kiciyey 11 saac subaxnimo a xoog lagaga kiciyey sukuuridkii ayagoo maaragtay oo idirdilaayo ayagoo ihiriir gaabinaya oo idilayaan waa yaa maxaa dhacay war maxaa dhacay dhihi maayo may la hadli karaan luqadda ma aqaani waa lii waday waali waxaa lii geeyey meelaa liigu soo xiray 10 saacadood aa meel ku jira aniga 10 saacadood oo aan meesha aan ku jiray salaa istiqaadaa ku dukaday ilaahay baa tala saartay hadaladeedaan diyaarsaday su-aalaa lii weydiiyey su-aalo oo aan tuhmi karo inay faa-iido ee ugu maleegtay ayaa ma aragtay lii weydiiyey su-aalihaa ka jawaabay isla markii waxaa la yidhi waa maatantaa iska bax meesheedi xeradaa lagu soo celiyey xeradaa laga waday waxaa lii geeyey meel isbaashfood lahaa isbaashfoodda markaan tegay dad soomaaliyeed jooga ogyihiin xeradaas waa soo mar aniga waa xero kaama waaye oo la yaqaano xeradii meel dhulka hoosteeda dadka qaxootiga lagu soo dhaweeyo qaabil waa sar waa dabaqo sare waayo oo dadka deegaan looga dhigo qaxootiga dadka qaxootiga dalbada ayaa lagu caawiyaa meelna waa meel dhulka hoostiisa oo meel xabsi ay jirto oo xero laga dhiga waayo hal xabo beena ma sheega aniga soomaalida waxay social media la wareegeysa iyo waxyaabahaas iyo wuu xeryaa saadiq iyo aniga xirni laakiin dhibaa la kulmay mucjisaan la kulmay faa-iido meeshaa la geeyey markay meesha la geeyey qolada qaxootiga ay waceen waxay dhaheen walaalo macaano osfis waxay dhaheen osfis waxaa lahaa jirta marka waxay dhaheen meesha marka xerada la geeyey osfisa lagu sameynaa mayaan ku dhaha osfis ma rabi aniga sidee osfis lagu sameynaa caafimaada laga qaadaa kaar oo maaragtay waxaa jiro oo cuntada lagu cuno dadka spanshford joogo xeradaas kaam ku jiro way ogyihiin waxaan ku yidhi waa maadsan tihiin ani meeshaa sababta lagu keena ubahaanaa maxay tahay waa meesha faa-iido joogtaa lay transfer lay geeyey waxaan dhahaa ani qaxooti ma u baahnay qaxootin ma dalban meeshaa maxaa lagu keenay naag waxaa lagu keenay xoolo luqada talaana taqaano naagtaa la hadlay naagtaa waxay ii sheegtay in ay ida hayso naagtaad maxaa ugu carareysaa gabadhaan waxaan ku yidhi naagtaa aniga maaragtay sharcigaasaan usoo kala bixiyaan kuwa sharcigaasaan usoo kala bixiyay sharcigaas ayaan usoo kala bixiyay naagta marka ayada xogteeda ma ogeyn dadka mas-uuliyad ka sare ay u tagtay
waxa la yiri ninkan wiilkan waxa ku haysataa waa qalab xooti waddankan igama ahan. Su-aalaha la soo weydiiyey waa kusoo jawaabay sharcigii siiya allah iniga wiilkan baxo. Alxamdulilah, maalintii ku farxadda badneyd waay. Waxay dhaheen dokumentigaaga motion uu yaala, motiona lagaaga soo diraa, wuxuu imaanaa isniintuu imaanaa, iska sug. Isniintuu imaanay sharcigayga, nimanku waxay dhaheen naga raali noqo intaa ku geysanay, waa mahadsan tahay, su-aalihii waa nagu jawaabtay, qaxooti nama rabtid, waxaa sameysaa ay dhaheen, waxaa sameysaa ay u dhaheen tigid soo goos oo talyaani ah, kadib noo imaan sharcigaaga kusiinaynaa. Waan xasuustaa wiil la yidhaahdo icaawiyey oo faa'iido isii qaanaan berkaman social media waa laga yaabaa inuu imaado u daawanayo wiilka ahaa walaalo magaalada kalama aqaanayay bal iwad ajansiyaha iwad ee tikitka ila soo jaxay lacag waxaan haystaa 40 euro haysta wallaahi bilaahi tallaah wallaahi allah wallaahi waa soomana waa ilaahay baa idaala canaayo 40 euro haystay wiilkan waxaan dhaa saaxiibu lacalaanaya hayse lacag ma heli karaa wuxuu dhaa saxaabu lacag ma haystay waan yaabe tigidka waxa ku jirta aan waayo subxaana allah wiilkaas way maqlaa wuu ogyahay tigidka waxa ku jirta aan waayo tigidka waxa ku jirto oo itaali ku labtaan waayo lacagta gacantayda kuma jireen tigidkii wiilkii 40 euro haystay tigidkii 40 euro 1 euro waay tigidka meeshii marka aan kusoo qaatay waa imaaday dadkii aan imaaday waxaan ku yiri waa kanaa tigidkii dokumentigii haystay walaa ninkii wuxuu dhahay warqadaan way soo qoray warqadaan way soo qoray ninkii siiyey wax lagugu haysto ma lahan master waa fasaaxan tahay warqadan ku siiyey wuxuu yiri waddanka waa uga bixi kartaa ilaa fursad waxaa haystaa 24 bisha sida aan maratay tikitkii soo goostaa aniga soo baxay dokumentigii la soo siiyey intaasoo dhan dhib baa haystay waxoogaa soo maray maaragtay ma wax walba ugu dhaca dhib dan waa dhaqay waa iska leeta wax kale dhib ugu dhacay mase jee sheegay faa-iido waxay samaysay waxay dhahday social media haddaa ka maqlaayo wuu isoo wacay wuu ila hadle lama hadle subxaana been ha sheegin cadeeman xitaa waana isii karaa faa-iiso xilliga ugu dambeysay bil kahor aan faa-iiso labadeeda ciwaan aan ka blogareeyey whatsappkee ka blogareeyey imowaa ka blogareeyey waxay samaysay cadeen aan ihaaya waxay samaysay in ay mataqaanaa fiibarkeeda ya fiibarkeeda social media mataqaano facebook magaca faa-iiso wadina loogu qoray saana lef loo gala aa dadka wax loo weydiistaa istraadaadka saana heesaha fidio loo skaga duuba biskiliya barate waa ka aqal badanaa social media waa u aqal badanahay 2008 aan isticmaalaya aniga iyo 2019 isticmaalaya social media ma ogo ayada marka facebook badan ay soo samaysatay marka arko anigoo og inay ayad tahay aan la hadlaya marka markay xogta isiiso ayaan blogarinaya marka naf facebook ase nafta igu keentaba goor may ugu dambeysay ana faa-iiso bil ibar dhibanaa u ahaa bil ibar dhibanaa u ahaa waxaan isdhahaa marka ceebta qari ilaysha qoftan ayadaa iswado fufoodkeeda iyo beenteeda iyo waxeeda ayadaa iswado fufoodkeeda dhibkeeda ayadaa iswado waxay samayn jirtay beytka blis waa la baryaa 11,000 tihid 11,600 aad daawanayso 11,600 boobsiya taga beytkeeda booqda faa-iiso wadani waxaa ku qoran tagtayayaa ku tabay subxaana allah bal fiiri anigay igu leedahay tagtayayaa ku tabay adduunka waxaa loo ogaa bil iyo bar oo aan dhibanaa u ahaa dhiga hadal iyo waxyaabo badan ay samayn jirtay waxaasoo dhan afkan qabsaday waa dhibad waxaad daawa dhibantaa dhibkeeda ha baxdheen ya screenshot waxay soo dhigtay postii badanay soo dhigtay
Possible badan soo dhigtay. Waan ogyahay dadka dhan og possible badan soo dhigtay. Ya? Ani waxay u leedahay mataqaana wallaahi telefoonka laga tuu jira waana tuus la waana akhri la waxay soo qabtay yacni en ha ninka raga wax uu qabtaa hadoo qabtana ma aragtay wax uu qabtaas waay ha calaacalin ee caloosha la xiro subhanallah qur'aanku kuma calaacalay kuma calaacalay ya boostiyaashaas dadku way yaabeen markay soo dhigtay boostigaas gabadhaas waa loo jawaabay dadka soomaalida jawaabay waxaa la yidhi waa ognahay saadiqa u wadaa hadalladan saadiq ah hadalladan u wadaa ay habtaada ka helaysaa waxay soo dhigtay boosti ee qabiilku caynayso ee dhahayso dadka ayaa iwixiyay ya subxaanallah inaa wax qabiil aan ka hadlo ama qabiil ay idin ku dhaqantay inaan sheegaana ma jecli soo anay qabyaaladiida lahaa qabyaaladuna amaarad aan ka fogaadaa walaalyaalow waa mahadsan tihiin an hadda alxamdulilah wax iga halaysa ma jiro ilaahay khalaasiyo gabadh soomaaliyeed oo walaashay ah ayaa maaragtay xaafaddeeda aan marti ku ahay maadaama aan washington joogo aan degana aan joogo oo aan maanta gaaladii gacantooda kasoo baxay oo aan ku meel gaar aan ahay walaashayna magaceeda sheegaa ma rabi waa mahadsan tahay tikidkaasaana ii jiran waxaan safar ku ahay insha allah mar dhowaan bixi doonaa haduu ilahay raado waxaan rajaynaa insha allahu inaan dadka asxaabtayda xogtayda inaan si fiican u fahmin ha iso qora haa naqdo xoogaa xamaasada iga badan waxaan ahaa qof wuxu adduunka waxaa ugu xun laba walxa ugu xun laba walxa intaa nosha iska ilaali inaad been sheegtid kow adduunka waxa ugu xun inaad been sheegtid labo qofka wuxu ahayn in laga dhigo ana maanta waxaan ahayn lagama dhigi karo ya waxaan ahayn lagama dhigi karo faizu ana lacag kama qaadan waxaa naga codsan doonaa ay dhici doonto ya hooyo soomaaliyeed waa aniga igaagama helinayso hooyadeed hala weydiina aan lacag ka qaatay faiza subxaanallah kama qaadan lacag aniga faiizo ya maantan hadday dhahday maanta hadday dhahday jeceel iyo waxyaabo iyo barnaamij ee ii keentay aa wax igu qabatay ee rabtay inaan dadka soomaaliyeed aan been aan ugu dharjiyo oo aan dowlad soomaaliye aan dhaleecin ma dhaleecinaa dowlad soomaliya ana waxba iga maana dowlad soomaaliyeed dowlad dowladdeeda waa aniga dowlad walbo sameeya dowladdeeda waa ya okay waxaa jirto dowladda xasan sheekh gabadhaan sida la ogyahay social media waa lagu wada jiraa ya dowladda xasan sheekh oo guddoomiye madaale uu ka mid ahaa gabadhaan aada usoo golo qabtay intaasoo dhan oo wax usoo qabatay gabadha anaga uma hadcelina laakiin gabadhaa lama ogeyn waxay tahay laakiin shacabka soomaaliyeed oo ogaada waxay tahay gabadhaas ogaada inaan dhici doonin wax lacag ah been inay ku aruursato ee rabto ma dhici doonto mana dhacayso shacabka soomaaliyeedna intaas aan u xaqiijinaa aniga nama tahay wiil dhalinyaar ahaa maanta haddii aan wax haysto iyo haddaan wax haysanin xoogaan leeyahay aniga nolosheeda iyo mustaqbalkeygana ma aragtay wixii ka dambeeya wixii ka dambeeya isbuuca dambo waan raaca doonaa aniga faa-iidana waxaan ii sheegaana faa-iido aan igu ogeynin oo aan ay dhagartay ee dhib badan ii maragtay ilaahayda qabta ana shakhsi ahaanteyda dhib walbo i gaaray wuxuu igu gaaray magaca soomaaliya calankaa soomaaliya ana faa-iido waa u sheegay maalintaa kala tegayna way ogtaa ayada waxaan ku yidhi calankaa soomaaliyeed ana waa u dhiman doonaa waana dhimanaa wallaaisubena calankaa soomaaliya waa dhimanaa dad soomaaliya been uma sheegaa waa mahadsantihiin waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo oo aan qatar ka baxo waxaan u malaynaa insha allahu ha iisoo qora ha iisoo qora haddii hadalladeeda aa wada faantaan xamaasada ay hayso si degan hataa uma hadlaya laakiin waxaa dhici doonta insha allahu mar kale inaan soo geli doono safaraa ahay waxaan iga codsanaa inaad isoo duceysaan inuu ilaahay waxa dhiba ay tusin maaragtay dad badan oo telefoon iga soo wacaa jiro dad aniga ii bootaa jiro oo telefoonka igaga hajabay hadda ma ahan waa ayaan dhexdaas waay faa-iida soo dirto waa ogaha aniga dadkay faa-iido soo dirtow faa-iido waxay tahay waa ogaa doontin idinka ogaa doontin idinka waxaasid aniga u eh
ayaa daacadnimadii iyo noloshii intu gaarteen ayaa dadkaas faa'iidadii aa waxay taa ugaa doonteen ya guur soomaaliya hato soomaaliya ha midoodo wax walbaba ma aragtay. Waxaan rajaynaa in aad maaragtay fiidiogan aad fahanteen waxyaabaha uu ka hadlaayo. Dadka raba inay aniga iga been abuurtaan ee faa'iido ee wax beebeena kala ku siiyaan way arki doonaa waxay yihiin. Wax walba maaragtay bay dhacaan. Waxaan rabaa bismillah marka insha allahu fursad aan siiya rabaa asxaabtiida ama shacabka soomaaliya ama walaalahayga hadalkayga ma fahamteen. Haddaa hadkay fahamteen isku day waa fahan hadalkiila. Waxaan umaleynaa inaad hadalkayga fahamteen. Su-aal walba inshaa allah ka jawaabi doonaa haduu leenaado xasan godax walaalkii soo gabagabay insha allah waa soo gabagabay doonaa marka waa maadsan tihiin. Waxaan rabaa walaalahayga shacabka soomaaliyeed oo mar walba ii duceeyey ana waxaan u baahanaa ducadiina waxaan igaga baahanahay inaad garab isiisaan oo aad garab igu siistaan soomaalinimo soomaalinimo inaad garab igu siistaan oo aad igarab istaagtaan wixii dib wado ama wixii qas wado ama wixii raba inay aniga dib igu soo maleegaan sharcigan waxaa lagu haystaa mana dhici doonto. Wax walbana ma aragtay adduunka sharcigaasaa lagu kala hormaray sharcigaasaa aa lagu kala bixi doonaa. Waxaan rajaynaa inaa waxa lifahantaan isku day inaad ma aragtay aad mataqaanaa hadalkayga aad fahantaan. Waa mahadsan tihiin kun iyo ku jeer. Waxaan rabaa marka insha allahu inaa maaragtay su-aalaha haddaa rabtay inaad iweydiisaan waa iweydiin kartaan. Ani horta kuleeto wixii udhaca way udhaceen waxayna udhaceen soomaalimo calankaas soomaaliyeed ay udhaceen. Marka horena maaragtay anigoo aqaana gabadhan idoo social media ka hadlayso oo mar walba mataqaanaa ka qaylinayso marna ay qaylinayso dhihi jirtay waxa eedi jirtay buuqa qayli wadi jirtay marna ayadoo dhibaataysan caloosh yani igdi jirtay waa jirtaa. Wax walba igu dhacay calanka soomaaliya igu dhacanay calankaa soomaaliya intuu jirana qof soomaaliyeed qabiil ma aqan anay soomaali adduunka meel walba ka joogto wixii muslimna soomaalima dareemi kara waxay tahay ayaa iqa aniga. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan asxaabtiida walaalahayga wiilasha gabdhaha dhammaantood oo i dhiirigeliyey waan ka raaligelinaa insha allah haduu ilaah iraado waan mahadsan tihiin. Walaalkay walaashay sareeye waxyaabaha waxay weydiisay 10,000 oo Canada ku tagto weydiisay bismillah subhanallah. Canada maxaa iga jira aniga Canada sheegaysa maxay tahay Canada maxaa waa midda kale 10,000 maxay tahay 10,000 oo weydiistay ii aroori dhahay ma iskeeni karto 10,000 ii aroori dhahay war lacagta aan ka qaatay ee sheegayso 13,000 laa igu gataa taas maanta ka qaato aan baxo maanta weydiisaan ka baxo marka aanay 10,000 ay leedahay way u qaatay subxaanallah bal ka waran aad aad mahadsan tihiin. Soomaaliya mar walba waxaa waa soomaali wax aana dhici karin may igu dhacaan aniga insha allah haduu leeraado mar dhanna safar ahay safarkiga inuu ilaahay maataqaanaa igu guuleeyay isoo duceeye waa maadsantihin mar walbana maaragtay xaaladdiida xogtiida maaragtay waa la socon doontaan insha allah haduu ilaahay iraado. Waxaan u mahad celinaa dhammaan intii soomaaliyeed maaragtay walaashii gabadhaas dhiban faa'iido ah soo garab qabatay soomaalinimo iyo bini aadanimo iyo insaanimo ay kugu bixiyeen qarashkii ah ogaa igu bixiyeen waa u mahad celinaa. Waxaan u mahad celinaa dowladda soomaaliyeed u mahad celinaa gabadhaas garabkii garab istaagay istaageen. Waxaan u mahad celinaa
wari salmaan jamaal oo maaragtay nin la yaqaan ah oo maaragtay gabadhaas faiizaan la wadabaray anaga mana qaanin ummadda soomaaliyeed salmaan jamaalna baray walaal salmaan jamaal arrimihii oo aad bilowday dhammaadkeedaana lahaaday waa dhammaystiray ilaahay kastaa u dhammaystiray wax walbana waa kastaa waa maasantiin waa mahadsantihiin walaalkay walaalayaashay waa kheer assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa alaykum salaam